سن داوودayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo aad ka daawataan jigjiga cable iyo SSTV qaybtan haduu rabbi karaalin noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa kulan ee xalay magaalada muqdisho ku yeesheen madaxweynihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Hasan sheekh maxmuud iyo taliyaha niisa Farhad Yaasin maxay ka wada hadleen muxuu ku saabsanaa shirkooda waxa ay noo falanqeynayaan ilka case soo dhawo ilka case waxaad warbixin guud naga siisaa kulanka xalay magaalada muqdisho ku yeesheen madaxweynihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya mudane Hasan sheekh maxmuud iyo taliyaha niisa Farhad Yaasin waatay maxamed adam maasna dawaashana salaameena marka taariikhdu waa 25 agoosto sanadka 2020 ee magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya xalay waxaa kulan xasaasi ku dhaxmaray madaxweynihii hore ee dawladda federaalka Soomaaliya Hasan sheekh maxamuud iyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Farhad Yaasin kulankan sida ay sheegeen ilo xogaal aha waxa codsigiisa iska lahaa Farhad Yaasin sida uu sheegay Abdullahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo isagu taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka ee NISA ah sidoo kale tan xubin ka mid ah xisbiga UPD ee uu hoggaamiyo Hasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore dawladda federaalka Soomaaliya kulankan oo ahaa mid xasaasi ahaa oo shalay makhriinowadii ka dhacay magaalada muqdisho caasimada Soomaaliya wuxuu yimid codsi ka yimid Farhad Yaasin taliyaha NISA kulankan wuxuu ka dhacay hoyga uu magaalada muqdisho ka degan yahay Hasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya sida uu sheegay kulanku horta intiisa badan wuxuu ahaa salaan sharafeed iyo maaragtay waxa weeye wada sheekaysi iyo isxog wareysi ayuu ahaa marna kama maqnayn in laga wada hadli doono xaaladda guud ee dalka iyo marxaladda galguurka uu marayo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka iyo jahwareerka dalka ka jira Farhad Yaasin waa taliyaha NISA amniga ayuu shaqo ku leeyahay howlahan doorashooyinka amni ahaan ma kala dhaho waa u soo gali karaa laakiin doorashooyinka magacaabista ra-iisul wasaaraha howlaha isagu shaqo kuma laha laakiin waa nin miisaan culus ku leh dowladda hadda jirta ee uu hoggaamiyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama uu yahay nin miisaan ku dhaxlay dowladda hadda jirta dadka qaarkiina marka ay ka hadlayaan ay dhahaan waa mulkiilaha dowladda waxyaabo badan iyo waxa weeye taladeeda iyo maaragtay go-aanka gaarideeda waxa weeye qayb ku leeyahay marka sida Sanbaloosha uu sheegay arrimaha waxa weeye doorashooyinka iyo marxaladda siyaasadda dalka uu marayo waxyaabihii waxay ahayd Farhad uu ku soo hadal qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Hasan sheekh maxamuud laakiin sida uu sheegay Sanbaloosha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Hasan maxamuud waa uu ka diiday Sanbaloosha muxuu ahaa Farhad Yaasin in xaalad siyaasadeed dalka iyo arrimaha doorashooyinka ay labadooda ay ka wada hadlaan wuxuuna Hasan sheekh maxamuud ku adkaystay buuri in NISA ay tahay hay'ad amni amnigana ay shaqada tahay oo aan loogu talagalin arrimaha siyaasadda saa daraaddeed hay-adda NISA ay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadeed ama arrimaha siyaasadda ee dalka iyo maaragtay iyo howlaha maaragtay doorashooyinka oo hadda maaragtay aad waxa weeye la isugu khilaafsan yahay sidoo kaleeta waxyaabihii warbaahintu ay soo bandhigayeen inta uusan wax faahfaahina ka soo bixin kulanka Hasan sheekh maxamuud iyo Farhad Yaasin la soo bandhigay in ay ka wada hadlayaan aadka waxa way loo tumay waxaa ka mid ahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha weli arrinta ra-iisul wasaaraha dad farban baa ka taagan wararka qaar waxay leeyihiin dastuurku waxa uu madaxweynaha u siinayaa xaq muddo 30 maalmood gudahooda inuu ku soo magacaabo ra-iisul wasaaraha laakiin sidoo kaleete dood taa ka soo horjeeda ayaa jirta oo ah in dastuurku uusan qoraynba waxa weeye muddo 3 maalmood madaxweynaha uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaaraha laakiin madaxweynuhu waxa uu leeyahay xilliga macnaha markaas ugu macquulsan ee ugu haboon isagoo waqti ka faa'iideysanaya xilliga lagu jirana eegaya inuu madaxweynuhu uu ku soo magacaabo ra-iisul wasaare Farhad Yaasin marka waxaa lagu tirinayaa maadaama uu dawladda hadda jirta awood ku leeyahay in waxa weeye uu ka mid yahay dadka waxa weeye hawsha ra-iisul wasaaraha magacaabisteeda waxa weeye doorka ku leh haddana marka warbaahinta qaar waxay soo bandhigayeen in waxyaabaha Hasan iyo Farhad ay ka hadlayaan ay qayb ka tahay la tashiyo ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay doorka iyaga dhanka mucaaradka ayuu ku yeelanayaa Soomaaliya waa 4.5 baa wax ku dhisan yahay marka
madaxweynaha hadii uu waxa weeye beel qaato ridwaraha beel ayaa iskale wixii kale ta markaa guddoomiyaha baarlamaankana beel baa iskale ku-xigeenkiisa koowaad labaad saas marka loo qaybsada gurigii wasiirada marka inta badan 4.5 ayaa waxa weeye lagu salayaa iyadoo marar badan aan lagu la eegin qofkan waxa weeye aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo maaragtay awoodda uu u leeyahay shaqadan iyo kartida inuu ka soo baxo marka waan imaanayaa su-aashada waan u imaan doonaa waadna weydiin doontaa marka laakiin sida uu taliyii hore ee nisa maxamed cabdullaahi cabdullaahi maxamed cali sambaloosho uu sheegay arrimaha siyaasadda gaar ahaan magacaabista ra-iisul wasaaraha arrimaha doorashooyinka dhammaanba xasan sheekh maxamuud wuu ka diiday buu yidhi fahad yaasin inuu kala hadlo saa daraaddeed xasan wuxuu ku adkaystay nisa waxay leedahay door amni iyo shaqeedu waa amni wixii amni ah nisa ha ku ekaatama hay-adda sidoonka qaranka laakiin howlahan siyaasadda markay timaado waxa weeye ama magacaabis ra-iisul ha noqoto ama arrimaha doorashooyinka ha noqoto ama maarata khilaafaadkan dowladda iyo maamul goboleeda qaarkood u dhexeeya ha noqotee inaysan faraha ha yaraatee ama ha badatee aysan la soo gelin adugu intaas buu ahaa marka kulanka xasan sheekh maxamuud iyo fahad yaasin wuxuu ku soo beegmay xilli dalka uu marayo marxalad kala guurha oo maarata marxalad siyaasadeed jahwareer uu jiro oo khilaaf dhanka doorashooyinka noocay noqonayaan iyo xilliga ay dhacayaan ay jirto wuxuu sidoo kale kulankan ku soo beegmay iyadoo oo waxaan ogeyn in waxay 17-kii bishan agost lagu soo gebagabeeyey magaalada dhuuso mareeb shirkii dhuuso mareeb 3 oo ay ka qayb galeen qaar ka mid a maamul goboleedyada sida maaragtay hirshabeelle koonfur galbeed iyo galmudug oo marti loo ahaa guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxaa cabdullahi farmaajo kaasoo qodobo laga saaray kuwaas oo qaar ka maamul goboleedyadii aan qaybta ka ahayn iyagoo shirka qaadacay sida puntland iyo jubbaland ay diideen haatana jubbaland iyo puntland iyaga ay waxa weeye kulan waxa weeye uu uga bilaabanayo magaalada garoway ee xarunta maamulka puntland oo shalay u gaaray madaxweynihii jubbaland axmed maxamed islaam maalin kadib markii uu nairobi oo howlo caafimaad u joogay uu ka laabtay sidoo kale warar baa sheegaya in qaar ka mid a xisaabta mucaaradka inay iyaguna xagga ay tegi doonaan wararka kaleetana iyagana waxay tilmaamayaan in qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka iyagana garowe ay tegi doonaan si axmed iyo deni loogu qanciyo in dhuuso mareeb 3 wixii ka soo baxay iyo arrimaha doorashooyinka ay qaataan sidoo kale waxaa jira in axmed iyo deni iyagana ay qodobo iyo shuruudo ay ku xirayaan haddii ay noqoto inay aqbalaan shirka dhuuso mareeb 3 iyo waxyaabihii ka soo baxay oo beesha caalamka ay kula gorgortamayaan howlahaasoo dhan markaan eegno kulankii xalay wuxuu ku soo beegmay xilli dalka soomaaliya uu marxalad xasaasiya uu ku jiro gaar ahaan khilaafka arrimaha doorashooyinka marka xasan maxamuud wuxuu ugu dambeyntii ku soo gebgabeeyey kulankii isaga fahad yaasin iyo ama isaga dhexmaray arrimaha doorashooyinka marka la eego inay doonayaan doorashada xilligeedii inay ku qabsanto doorashada ay noqoto mid heshiis lagu yahay nisana haba yaraatee aysan jirin wax dowraha oo uga bannaan markay noqoto arrimaha siyaasadda doorashooyinka magacaabista ra-iisul wasaaraha khilaafaadkan hadda jira ee u dhexeeya dowladda federaalka qaarkood iyo dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada nisana ay ku ekaato waajibaadka saaran ee ah howlaha amniga marka intaasuu adiga ayuu ahaa intii ama wixii ka soo baxay kulankii xalay dhexmaray xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dowladda federaalka soomaaliya iyo fahad yaasin oo ah taliyaha hay-adda sodonka qaranka ee nisa waatay aad aad umahadsan tahay waxaa jira bayaan ay horey usoo saareen madasha xisbiyada qaran oo ay madaxweyne farmaajo kaga codsanayeen in fahad yaasin laga bedelo nisa oo aysan kalsooni ku qabin madaxweyne xasan sheekh wuxuu ku jiraa madasha xisbiyada qaran aragtidaasi qof aaminsan ayuu u muuqdaa maxaa iska bedela arrinkaas wallaahi horta taliyaha nisa dabcan dee madaxweynaha ayaa magacaaba madaxweynahana xaq buu leeyahay oo maadaama dalka qofkii ugu sarreeyey uu yahay fulintiina uu yahay isaga waxa weeye waxyaabo badan oo dastuurka u usinaya xaq baa jira in isaga waxa weeye magacaabisteeda iyo go-aanka gaarideeda in isagu uu leeyahay waxyaaba dee in looga wada tashado oo sida arrimaha doorashooyinka inkastoo dee dowladda federaalka ay iyadu leedahay waajibaadka ugu badanna waa ay jiraan marka bedelaadda codsi way soo jeedin karaan oo dee xaq bay uleeyihiin oo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee dowladda oo in la tixgeliyo codsigiisa xaq buu uleeyahay laakiin haddana mar walba dowladdu waxay tixgelisaa oo iyada ay eegtaa maaragtay booskan qofka u qalma iyo qofka madaxweynuhu markaas uu isleeyahy waad ku kalsoon tahay hawshii marka madaxweynuhu u baahdana waa uu fulin karaa doorna uu ka qaadan karaa arrimaha markaasi dowladdu ay rabto marka dee codsi xaggan uga yimaado oo tixgelinteeda in la siiyo oo maaragtay la eego oo dib loo eego waa ay leeyihiin laakiin waxa weeye culeysna laguma saari karo lagumana qasbi karo
إن لبدرو تليها النساء عصي يقدر نكون كذا لكن تلا يا مارت عصي يا إنا يا مارت ماذا حينا كعصدان وإليه مركهوش إن عمدة فهد وأنن دولد وحوي أود أدو بدن كل حله وأنا لا يرسن كرين قاعد جارد يا روح مسيري يقدر كان قريب لوحله أيو كل يهاي أو الغلطة شذا أو أنت بدو حلوت رياضات كم مارت ده هذا شيء سأحين محمد عبد الله فرماج كدن بيها ولي سي مارتي وحول بقى يقوان كستو وقاريو ما كان نين ضيال سنكرا ما أهان نين عصي حسجة محوكيمة دلوو بدني كرانا ما أهان وان نين وحاوي أود ديسو أي تاهي مد آن قرصونين انت بضانا آن لدارين لأوقي هاي لكن دا أي سنة هاي أود وبناك لسو يستاهو لكن أود قرصون أو هوس كحيرسن أو مدعوينا قدال كما موش أو ده قدال شيسا كسو قعنا ذا كسو وحيسا وكسو من قرسو مدعوينا كلا طلس إنه هو الأوجي هاي لكن واحد معنا عصي قوضا لقو بدل كرماها فهد ياسين واته داو ديال آدى يومها سيها إلك عسي قيبتان انتا سيان كسو قبا قبينينا انتا ديبو كل مدولنا وحاني دينك قتا قينا سيدا سينا بدقليو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.